ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa qabtay lacag dollar ah oo aan caadi ahayn, taasi oo wax lagaga iibsaday suuqyada magaalada Burco. Hawlgalkan ciidanka booliska gobolka Togdheer ku soo qabteen lacagtaasi iyo eedeysanayaal loo hayo ayaa waxa warbaahinta la wadaagay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaan la dhexe Cali Maxamuud Faarax waxaanu yidhi: "Anuu qabanay waxa ku saabsan yahay waa forgery, lacag forgery ah oo ku jirta magaalada Burco oo halay taliyaha saldhigga booliska dhexe ay soo qabteen 10 iyo barkii habeenimo. Lacagtaasi waxay dhan tahay 1386 guud ahaan 1,100 waxa weeye wojiri, 268na waa baaqiyadii loo soo celinayay eedaysanayaasha. Waxaanu arrintaa u baahinaynaa guud ahaanba ummadda reer Somaliland inay ka digtoonaadaan lacagta fuujiriga ku jirta qaranka Somaliland lagu bujaxaabinayo ama ganacsatada reer Somaliland ay soo koraysa lagu baabinayo. Waan uga digaynaa dadka inay ka digtoonaadaan oo hubsadaan lacagta dollarka inay hubsadaan baanu u qabanay sir jaraa'idkan. Waxaanu ku qabanay labadii qof saliga dhexay ku xidhan yihiin. Baaritaankiina wuu socdaa. Baaritaanku markuu dhammaadana maxkamadda awood doola ayaa la horgeyn doonaa haddii Alla nafta inoo daayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha gaar ahaan reer Burco, guud ahaan marka hore waxaan leeyahay reer Somaliland, ganacsatada reer Somaliland, si gaarana waxaan ugu soo jeedinayaa inay ogaadaan amba ay iska hubiyaan lacagta ay qaadanayaan dollarka inay ka digtoonaadaan. Waxaa laga yaabaa dad badan baaritaanku noo socdaa, meelo badan buu geli doonaa haddii Alla ka dhigo oo baaritaankii waanu wadnaa. Laakiin dadka waxaan leeyahay ka digtoonaada lacagta fuujiriga, ka digtoonaada guud ahaanna Somaliland baan leeyahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hadalkaygan. Waxay nagu soo foole maalintii barakaysayn ee ciidal waxda ayay nagu soo foo iyo foodo nagu soo haysa. Waxaan dadweynaha reer Burco marka ugu horreeya dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada iyo ilaashada, si gaarana waxaan ugu dardaarayaa reer Somaliland, maya maxaan u dardaarayaa reer Burco rag iyo dumarba heegan inay u ahaadaan nabadgelyadooda ilaaliyaanna wixii qarannimadooda meel wax u dhimaya. Waxa kale oo dardaaran amba digniin u diraya cid kastoo isku dayo nabadgelyada ama doonaysa inay khalkhal geliso degenaanshaha iyo wadajirka Somaliland amba ay dhaawac u geysanaya waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaa ciidanka booliisku. Saraakiishiina goobjoog bay ka yihiin. Waxaanu heegan u nahay inaanu ilaalino nabadgelyada insha allahu bidnillahi kari, ilaahayna waa nala qaban doonaa. Waxaan mar labaad leeyahay dadweynaha reer Burco, nabadgelyadiina ilaashada, ilaahay ciideedana allahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska guud ahaan ee gobolka Togdheer, gaar ahaanna ciidanka uu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliiska Saciid Axmed Yaasiin iyo hawlwadanidiisan. Aad iyo aad ugu soo jeedinayaa shaqada qaranka ay qabteen. Wa Maxamed Matan Gabalaax, Sahan TV, Burco.